horta laba mar bay soo martay oo walaaladeeda ilaah isiiyey. Inta kale murug bay yahayd, ma garate. waa gartay marka bo maxayda ilaah maadasle fariis mama ilaah maadasle oo maanta igaaga shiinayo oo damaanta qalbigeyga iyo quluubteedaba intaba ka warqabo. waxaa dhacdaa bo, horta adduunyadu mararka qaarkood dad baaba calaf u leh, dadna calaf ilaahay umaba siinin baaba isleedaha, oo inuu iska noolaado ilaahay u qore. waa gartay aboo, maxay ahayd horta aabe macaan, ilaahay kheyr iyo caafimaad allah siiyo. waa 20 jir oo maantay ku xoog la eg, ma garate. waa gartay aboo, mar walbo aa isdhaho wa ama la sheekayso, horta kalmadda aabe macaan nolosheedaba kamaba arkin bo. markaad maqlaba qof dhahayo aabehe waa saan, hooyade waa saan, meel baa ixanuunto. sababto ah hooyada macaankeeda ma arkin, aabihiina do 20 jir isaga oo baaba de xisaabtaba ugu jirinbo. sababta curadiisa ahay. waxa kaloo iga dambeeya baaba ugu xigaan oo laakiin de anaaba gooni ka ah, laakiin xisaabtaba uguma jiro. soo ma jiro ilmo aan waalidkiis u xisaabsanayn, aad iyo aad xisaabba uguma jiro. maanta adiga haddaad tiraahda war intee dhashay, inta uu sheegan karo waa intuu la joogto bas. waa gartay ilmaa ku yara qeyliyey. haa, ilmaa ku yara qeyliyey. shaashadda inoo garaac walaal, shaashadda inoo garaac korno. bari xaafaddeeda joogin oo xaafad kala joogaa marti ku ay sorry. marka bixiyada aamus lama dhigi karo, waa baaga soo bix banaanka, baaga soo baxay. alxamdulilah rabbil caalamiin abo, markaad tiraahdid intee dhashay waxaa lagu leeyahay inta uu maanta ag joogin buu tirsani. aniga xisaab ugumaba jiro, laakiin markuu qofku uu yaqaano wuxuu leeyahay soo gabadhaas islaanta iskuuma dhalino. bas aboo macaanow, wadaadki saasaa iskugu naahnay. mar walbo ilan xanuun walbo ku qabto qofka kugu horeeya wiciisid waa aabaha maanta kuu nool, haddaysan hooyada adduunka kuu joogin. wax markaa isdhaho hadal iduraayo oo xanuun igu reebaayo oo horta idhihi cadowgaygana wuu iiga hiilinayaa. qofka cadowga iiga ah buu jecel yahay. marka saasaa iskugu ehenay. mar walba go-aanaa qaata waxaa dhaha amaangeli farax ka qaata hadal ku duraya markuu ku dhaho haye intaan dhaho. waa markuu xanuunkii iqabto ama qof iga xanuunjiyo waa aadaa, haddana asagii isii xanuunjiyo. marka maxay aheedoo saasaa iskugu jirnay. maxay aheedoo ilaahay kheyraa siiyo ilmihiigiyaa wiiga hadda ugu dambeysa iga dhinte. ilaahay si kheyr caaqala allah iga dhigo. ilmihii yaraa aan dhalay markuu iga dhintay aan wacay habeenkii 8 saacadnimaan wacay. waxaan ku dhahay aabow hadee waa ka maanta ilmahaygiyaa waaye oo qofka 3aad maanta aan hoyinayaan dhahay. hadalkii xanuujiyey waxay tahay awalba waa rabay inuu dhintee, maxaa hadda iga soo sheegaysaa. marka aboo saas markuu idhaahay waa qofkii dee maanta idhihi lahaa aaboo samar bedel kheyr qabaalaha ku siiyo intuu idhihi lahaa oo embarkas aa wacay ilaa inuu dhinto kaas awal baal rabee. waxaa u malaynayay gabadheeda firdowse inay ahayd, laakiin ada haddaatee maba kaa qaban lahaynbo. ani waa aamusay telefoonkii ku damiyey ilaaha tabakal saartay qof bil aadan oo horta muslim ah ama soomaali maxamed ah ima ag joogo. waa anii labadeeda cunug baa sirirta saaran. markaasaa waxaan sirirta korkeeda go-aan ku qaatay qof bil aadan. markaabo maxay aheedo qof bil aadan oo horta muslim ah oo magac muslimnima sheegto ama magac maxayda soomaalinima sheegto ima garab taagneen, ma garate. xataa weligay nolosha waan maqlay qof hebel wuu dhintay, laakiin maxay aheedoo ma arkin meed nolosheeda uma arkin. waa garte
بس مركي لي دي عنوك تاذا ويد ما تسمري إيمان الله كاسية واعا مستي إله اسك توكل ساحتي تقول فعما أنت قرب كيس كوي مستخير كاكلا عن ألي ما كوي سينا ما قرب كيسان كويني هي إنه قرأ شتولا شتين قرأ مارك سوري أبو مارك محي إيدو ساسا هرتي أقول عضي نحارها بها مدام الميقين آواي وحي دلينة وما أنت فرع أقول عين أباهنين وعني غنا عن نقضي ديك سدح دي سجيسك قبتي دونولو شيدو قعان بأباهن تاي ما أنت وحوال بقى دونك أوجع على واواي ما قرتي أيوه ما أنت هلك قفائك كبير سنة وهلك عنو يا حري كان قال أنا ما أنت جاي قبل جيسي منك واجي خوي ذي واجي ما قرأت عروت هذا بعوام ما أنت واحد قال دونك أقرب عن هاي أو إسلي هلك عنك وهر أم هي ما بتجرو عروت هذا بعوام ولا لا يا عروت هذا بعوام وأقول ما قرأت واحد أيق هنا الكسب عنو واحد كأهل ما أنت أدوك كفير سرايا ما جرتوا ما قرأت مرق خلق مكان نوش كرر جد إيوه ما أنت كل الله يجري وجو وحسوسي أنا يوصل الله وراي عنو جي يهر تاعن أو قصته هذا الحني ده هايو آي هر تاعن لك جري كلو والله دك على جوز قبيل ما نحنو شري ما أنت إنا وحد الله وكيره وأنت كله برنو حنا الله عنو جان كلا كعب سوحيه ضدك هذا الكو وحوقفك يصير قبانين لكن هبارك ما في عن عنق ضدك الماضي إلا هباره خفق دوك هو إما هذا هذا الحين بيدك كو عليك سنة يعني وما وما هي صوبت كذا بيساب هل مسوف ولا لا أبو مع حواي أبي أرت قبيل سو معه حد هنا هني وحيد ضدك إلهي واسم قبل قص إلهي ضدك هو واسم أبي قبيل كيسير لا يستعير أبتجي مركي يسعيد رومانتو وقبري أبتقي بوان إسكال كيفو غينا يا ألو مخا بحقوني بات هاي يا أبو بحقوني بات هاي ها أنا بحقوني يا هاي ويدي أنا قولي يا إيدا شي ويدي استرس كي إسكال قد إمتاي بحي هيدو أصغر نعيبكو وقاعد تعمل غاش إسكال كيفو غينا يا هاي مركا أيين رح أبتقو حليين بغتي بعطاي ويلكن وحكو مصي سنين إغو مقوان عين تليفون أصيغن إبا فهمايو كوان أوح قد علينا وهكو إله عرق كسو قمي ما قرأتي أدونك إله لبدا أني عنو جيغان بس بو إله أدونك نقول ريبي اتكالو أقول ريبي مجرتو هاي ماركو حق ما أقول لهم هاي إن هذا القرن كلمة دعون أنا حد وحك سعود القاطي لكن المهي عن كرو إيه هاري بوحان أهمي السنة هاي ما أنت دان رح جيو وحو البيق لو شاكين عم إرق وحن لو عديك سنة أدم حاميش عن جو أبو حري ألو شاي هرتي والله مسكينة مركة أبو بساس واي هذا ما أنت أفكر يا عشان هاي وهلك عنوب نبى معلم وحبو عليك سو شيك تاع هلك عنوب إيوه مستقبلي يشتو نور هلو عنوب واقل بيجي سو عير يا هل كلمة أتريد وعجلد وكوبينا هل كنت تقول هي كنوري ولا الواحد جوجا إيست أفريقيا جوجا لا فهوي وقفتي marka soomaalidu hadda waxay ku leeyihiin yaatay ku leeyihiin ilma ayuu yahay ilmuhu qabiil ma ahan mameed ba qabiil ahaan jiray anigu waa wayaabay soomaalidu mameed ba qabiil ahaan jiray ma ilmo saqir aha qabiil la dhahaa heerkooda lacag bay leeyihiin lacag haday leeyihiin ilmahooda ma siistaan waa su'aale saqirku muxuu qabiil ka og yahay halka xabba kalena si qofku adigu waa iska hadashay adigu wax uu afka ka leeyahay ku fududiyo qofka qalbigiisa wax uma fududo asagana wixii heesto uma fududo kiya ku noolay ma maqlaysa walaalo qof ku maqlaa bo 310 qof baa kula jooga Soomaaliya oo walaaladaaya oo qalbi furan
maxaa kugu daranaysa saaka laga caawin karaa walaal? abow hindo waa itaqaanaa, aftar ilaa wankee waa itaqaanaa, cidda ahay meesha ka soo askuma waa itaqaanaa. ma garade maanta guriga waxaa uga soo tegay, waxaa maanta qarana ismeesheeda ha la galo, ilmeheeda inuu dhintay qof walbaa og, qof kastaa og, gabadha kastaa og. maanta wax qarsoon ma jirto, qof ilmihiisa dilaayo ma jirto. maanta kulaadla gurigeyga waxaa uga soo tegay, ilmeheyga qabrigooda waa lacag ma bixinin, isbitaalka aan bisha ku haya ma bixinin. marka istareed baa meel iskala fadhiya, ayagii waxay ku leeyihiin maxay ahaydo adaa shalay ilmahaaga haysate, anigu ilmo iska kooma iskaga jiro unbaa haysate, ilaah unbaa ku baryaaye. ma garate maantana ilaah hadduu igu oofsaday ma ahan in la igu digto oo hadal ku xulli ii adeegsado la iqalbi jibiyo. waxaa ka niyad jab kan kale ah haysto inaan korsado baa ka niyad jab ah, inaan korsan karin baa awooddeeda heli waaya. ma garate maanta inaan guriga kasoo caro oo reer korsaar ku noqdo, reerku waxa u imaaday inaan aamus qalbiga ku jirsado, dadku hadalka hadalka ugu xun, nabarka nabarka ugu xun. ma kugu imaanayaan tacsi, waxay kugu imaanayaan qabiilkuu yahay, magacuusuu leeyahay, maxaa u baryootami, magacuu ilaahaa siiyey miya anigaa siiyey, anigu magacayga aan wato wax walba ku qabsani. habixinooy maxamedow, dad baa soo qoraya inanta maxay u baahan tahay hadda, maxaa ka caawin karnaa? waan weydiiye walaal, waan weydiiye walaal, ha dhamaysto, waan weydiiye walaal, mafsuud waan maasteenada abo qofka oo walaal eh oo maanta hiil ila tagay qabrigaas baata lacagtiisa waa laiga rabaa, isbitaalku waa laiga rabaa. imise lacag isku celis ahayd abo? ma ku laaban dib uguma laaban, maalinka gabadheeda soo dhigay uguma laaban, waa iskaga soo carre hadalku soomaalida iskaga carre, wixii sharciga a waddan ku joogaa dhigay, waxaan dhahay markaa lacagteeran soo laabani waa iskaga soo carre, hadal xumadii iyo qabsigii oo laisqabqabsanaya wixii iskaga soo carre ani. okay, qiim ahaan misaad ku qiimeyn kartaa walaal? maka dul ahaan aadad ka qiimeyso abo isbitaalka la yacni qiimeeyey markaa kasoo tegaaye isbitaalka haweenka ay dhimanaysa mee haweenka ka horreeya ee nooleed oo la dhiidhahayay gabadhaad waddanka wax looga ma qaban karo oo yurub taas inaa la aadin ma iyo hindiya ay dheheen waxay dheheen 700 dollar kugu taala meesha, lacagta bixi ilmahaagaan oksijiinkiisa qaado wado ilmahaagaan inuu nagu dhimanin ay dheheen. intaasu sano u cunuga waa la tacaalaysay, taasu baa huwa laakiin qabrigu inuu 300 yaha filaaya, sababtoo ah aabood markaa isagu dhimanayay 300 dollar laga qaatay saa filaaya, saasaa ogeyn 300 dollar anaa gacanteedu ku bixiyay ahayd. okay, waar waad maqlaysaa sheekadaasi xanuunka badan ee walaashaas soomaalida kula wadaagtay. yoom khayr qaba inagu soo socda, bil khayr qabta inagu soo socota, bil cibaada inagu soo socota. qof walba hawli haysato ama dhibaato haysto maanta islaqada la baxaya, qof kastoo akhiradiisa u tulinaya oo wax ku caawinaya, waxaan rajaynayaa inuu gabadha falowgareeyo, si gaaran luuqeeda ula hadlo wuxuu awoodo, 100 hadday noqotay, hadday 100 noqotay, hadday 200 noqotay, 300 noqotaba uu u diro. 328 qof bay ku joogaa, 1000 dollar oo loo diraa waxay noo gaadhisaa, taanay noo gaadhisaa. laakiin waxaan kasoo qaadayaa un 10 qof oo khayr qaba oo gabadha raaca. haddii aad riyo ku noolay, haddaad lambarkaaga awood u leedahay inaad soo qorto walaal, oo aanad barafad ka dhigay, haddaad lambarkaaga soo qori karto, keyboard ugu soo qor, dadku screenshot ha ka qaataan, insha allah khayr noqonaysaa walaal. waxaan rajeynaya walaal khayr fiican kusoo raacaan. haya bo ilaahay walaal, ilaahay ku boqonay walaal. aamiin walaal qaali. ilaahuna astiraha weyn waxa weye fi akhraba inoo garaac shashto walaal, inoo sheer garaac dadkale inoo soo bataan.